munaasabad ballaaran oo lagu dhiirigelinayay arday ka qalin jabisay dugsiga barashada caafimaadka ee Muslim ayaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxana ka soo qayb galay xubno ka mid ah golaha wasiirada Soomaaliland, agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha qorsheynta iyo warfaafinta, waalidiin, aqoonyahan, mudan iyo waliba marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa madashani hadal ka soo jeediyay gudoomiyaha dugsiga barashada caafimaadka ee Muslim, Cabdiraxmaan Maxamed Cismaan, oo ku dheeraaday maraaxilkii kala duwanaa ee uu dugsigani uu soo maray. Sharaf bay loo tahay in ardayinta leegi ay qaataan diploma ama diploma program. Waxaan u mahadnaqaynaa ardayda iyo waalidiinta ku soo tabcayay muddada dheer oo ardaydaasi may soo baxeen haddii waalid aanu dabada ka riixayn oo aanu kafaalo qaadan waxbarashadooda iyo noloshoodaba. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa waalidka ardayda ka mas-uulka ah. Muslim College waxaa la aasaasay 2016-kii, wuxuu bixiyaa diplomooyin ama associate degree. Diplomooyinka aan bixino waxaa la wareegaa jaamacadaha oo ardayda u sameeya upgrading. Waxaa kaloo Muslim College uu ka qayb qaataa xirfadaha caafimaadka, tababarada inta badan shaqaalaha caafimaadka loo sameeyo, iyo guud ahaan shaqaalaha weynaha reer Soomaaliland labadaba. Geesta kale waxa iyaguna halkaasi hadalka isaga daba maray agaasimiyaasha guud ee wasaaradaha warfaafinta iyo qorsheynta, waxaana ay aamaneen dadaalka aqooneed ee daayarta ka soo baxda dugsigani ay leedahay. Maamulka kuliyadda Muslim College oo runtii ardayda maanta haddii aanay juhd gelin oo aanay nidaamkooda iyo truglabkooda iyo wuxuudaba diyaarin aanan suurad inoo gasheen. Waxaa kaloo u hambalyeynaya waalidiinta, waalidka mas-uuliyadda ubadkoodii ay ka soo baxeen ay intaa daba socdeen waan u hambalyeynayaa. Waxaa kaloo u hambalyeynayaa maanta ardayda quruxda badan ee bilan ee aynu martida u nahay ee maanta farxaddooda aynu shaqooyinkii aan u haynay ee howlihii qaranka aan u haynay aan u soo dhignay iyaga dartooda inaan kala qayb qaadano xafladda ama qalin jabintooda. Waan u hambalyeynayaa kelmad baan odhan doonaa ardayda aan ku dardaarayo maanta waxaa maanta idiin bilaabmay safarkii ama juhdigii aad u geli lahaydeen hayaankiina waxbarasho aad isku haysateen inaad dhamaysaan bilowaatii maanta. Maanta waxaa idin saaran mas-uuliyad badan oo hadday noqoto aqoontiina sidaad usiidis lahaydeen eedu gaari lahaydeen digrii oo sii gaari lahaydeen master p h d intuwaa laydugu simo taa waa qodobka koowaad ee idinku muhiimsan inaad samaysaan. Waxaa kaloo iyadama idin saaran ee mar haddaad dhamaysaan meelada caafimaadka waxaa idigu xigaa waa shaqo shaqo tugi doontaan ama ha noqoto farmasi ama ha noqoto markaa taana waxaa idin saaran mas-uuliyad kale oo waa kii xadiiskii rasuulka sallallahu calayhi wasallam uu ahaa kullukum raaci mas-uulu can raaciyati. Waxa weeyaan mas-uul baa dihi qof kasta hadday tahay delivery hadday tahay dhan walba waxayna saaran mas-uuliyad negligence ama khalad ama dayacaad aynu samayno qof dhan oo bini-aadamiya ayaa u geeriyoon kara. Markaa taana waxay idinku dhiirigelinayaa sida macallimiintiinu ay waxyii soo bareen ee idinla dadaaleen inaad idinkuna shacabigiinii iyo dadkiinii aada soo barateen aada ugu dadaashaan waqti badan u gelisaan. Insha allah kulli waan idiin rajaynayaa waxaan idigu sii booranayaa mar labaad iyo mar saddexaadba cilmigaa barateen caafimaadka ayuu badan yahay ama waa bahda caafimaad caafimaadku ka baahan yahay naxariis ku baahan yahay maanta dad xanuunsanayo waa maanta bilaadi ku baahan badan yahay haqiiq waana maskaxdiis waxaa ku suuraysan qofkaasoo dhintay ama la xaadwaayay ama qallalay rajadu waa lintaa xukumadu xanuunsanayo. Wasiirada wasaaradaha ciyaaraha, maalgashiga iyo dastuurka ee Soomaaliland ayaa si isku mid ah u bogaadiyay ardaydani baratay mihinada caafimaadka. Qof walba wuu fadhiisan doonaa meeshuse ahayd maalinta cid baa weydan doonta, laakiin qaranka ha loo wada shaqeeyo, ha laga wada shaqeeya caafimaadkiisa. La dagaalanka jahliga iyo aqoon-darradu waxay ka mid tahay waajib diiniyoyna saaran runtii waalidka taagartayna waa mahadnaqayaa oo kuna mahadnaqayaa maamulka iyo macallimiintii iskuulka ama jaamacadda
College. Runtii dhammaanteenba waxaynu maanta ku faraxsannahay inaynu ka soo qayb galnay caruurteennii oo geedigii dheeraa ku guulaystay oo maanta halkan ku qalin jabinaya. Gabagabadii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka xigeenada wasaaradda horumarinta caafimaadka, waxbarashada iyo sayniska, waxaana si isku mid ah ula dardaarmeen ardayda munaasabadani qalin jabinta loo qabtay. Runtii waxa weeyaan ku ahaa waa arrin loo bogay oo aan ku diirsano. Waxaanu leenahay mabruuq, mabruuq, mabruuq. Ilaahay ha idin ka dhigo kuwii dalka, diinta, calanka iyo dowladda waafaca. Waxa weeyaan waxaad xasuusataan hooyooyinkii idinkoo ciyaala kabaha intay idin xidhaan intay fadhiistaan ayadoo qurux badan. Ardee waad qalin jabisay, laakiin maanta imtixaanka ku bilaabaya rasmiga ahaa kulka aad ninka beeshinka la kulantid amba inanta beeshinka amba islaanta beeshinka waxa weeyaan mas-uuliyaddaadaa la eegayaa kulka imtixaanka ama maalintaa baa baaskarayn amba waa shahaadad taalsaasinata kulka waxaan rajaynayaa miir qab shaqada inaad ku qabatiin ka fiirsatiin oo waa qubbilaaadaa. Ugu dambeyntii waxaa halkaasi shahaadooyin lagu maamusay xubno ka mid ah dadkii sida weyn ula shaqeeyey ee dugsigani. Sidoo kale waxaa iyaguna shahaadooyin iyo weliba abaalmarino la guddoonsiiyey ardaydii qalinjabintani loo qabtay. Maxamed Cabdi Qalinle, Telefishinka Caalamiga Bulsho, Hargeysa.